السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي دي وقاريغا ميل والبادوني دعا لك جوكتان سلام كالإلاب أيان هاود إن سومري مايا ما تحان إني ولا أهرين فرحة الله ما ندويت تحان إن لها أهرين فرحة الله إن سو ودا أهرين تاس إتا إنتا سيو كدو قلم وحان راو ولاليين قاريغا فيديو بلاوك إلا دماتك إن أداوتان waayo waxaan ka hadlayo ma fahmi kartaan dad bilaawtaan inaa ku dad iska jirtaan intaas ii daawaneysiin wax lacag ay ku socoto malahan waa lacag oo ka goosanayso oo yaani ay akanka ay ka goosanayso malahan marku waxaan ku leeyahay waxaan in ka bariyaa inaa bilaaw bila dhamaadka aad daawataan sida sharafta la mar walba ay soo sharaftaan oo maanta waxaan idin wadaa arin yar oo farxad aan igu soo gudbuuntay taas oo tahayna idinka ay u tirgasheen intaan farxaddaas aan gaaro marka waxaan leeyahay dadka cusubna ha ii soo dhawaadeen gacmo furnaa ku soo dhawaadeen qalbi furnaa ku soo dhawaadeen dadka horaan ila joogeen waxaan leeyahay waa maasintiisa mar walba ay soo dhiirigelisaan ajir ixsanaad allah inka siiyo hormarka maanta aan taaganahay idinka ay gaarsiiseen waxaan ka hadli rabaa maasha allah horta afartii kun oo saacadood aan iga ridi saacadihii waan buuxiyey alxamdulilah saacadihii waan buuxiyey shaar guudka la iga rabayna waan buuxiyey maasha allah idinkana waxaan idin leeyahay dadka buuxiyeen waa buuxiyeen dadka aan buuxinina waxaan idin leeyahay idinkana insha allah hormarkaas inta waa gaaraysiin laakiin dadaal inaad samaysiin waay dadaal haddaa sameyn wax aa gaaraysiin malahan dadaalku inaan dadaalno waay maasha allah aniga waan ku guuleystay qaabka aan ku gaaray iyo saa aan ku buuxiyeyna haddaa rabtiin waa igala soo xiriiri kartaan telefoonka waayo si fudud looguma buuxiyo saaad u ogtihiin marka waxaan in leeyahay dadaalka aan dadaalay iyo saa aan ku buuxiyey maasha allah dadaalkaasiti hormarkaas idinka ay gaarsiiseen cidii rabtaan inay koox ka ogaataan waxaan leeyahay telefoonkii igala soo xiriirta maasha allah waa inaad juhdi agelisid waa inaad dadaashid waaye marka hal far keligeedna fool ma dhaqdo maasha allah dadaalka hadda aamul way idinka igaarsiiseen walaalahayga qaaliga meel walba aad dacad ka joogtaan dadka ugu jecaad ku jiran jalan waxaan leeyahay waxaan leeyahay mahadcelin cishmo kalgacel laabteyda kasoo qoday kalilaab kasoo qoday ayaan idinkaga mahadcelinayaa maasha allah hormarkaas hadda idinka i gaarsiiseen hadda waan gaaray waan ku guuleystay nii wax badana nii aan ku haa inaan go-aankaas gaara inaan guuleysanayo alxamdulilah horta waxaa niidaada aad gelisid ina ila waa guuleysan haddaadaad waa guuleysana waxaan waa samayn kara daaraad waa samayn haddii aad istaad waxa ma samayn karistu hadhadaadan ma samayn kartid waayo mar walba adigaa waxaa la rabaa inaad isdiirigelisid hadda haddid waad gaari kara hormarkaan inaan gaaro maasha allah idinkaan isii gaarsiiseen waa mahadsantiin marka waxaan in leeyahay haddana hormarka maanta i gaarsiiseen hormarka sii weynna insha allah waa in ka helayaa filayaa aada ayaa u mahadsantiin walaalihii qaaliga dadkii ku cusub waxaa soo dhawaadeen gacmaha ku soo dhawaado maasha allah anigu waan buuxiye waqtiyaashii laiga rabi waan buuxiye alxamdulilah waana mahadsantiin walaalahay waa in mahad celiyey waan ugu faanaa marka waa walaashin umuum micaad ah channelka in kalah soo xiriiraan waa umuum micaad channel dadka horaan u joogayna waxaan in leeyahay commentyaashiin ha bateen suurkana hasii bato mar walba dhiirigelinta ay siisaan unba aniga ku socdaa haddana dhiirigelintiina meesha kasii wada anigana aan sii wado hormarka idinka ay gaarsiiseen hormarkana aan sii wado mar walba waxaan jeclahay inaan ila wadaago marka waxaan leeyahay waa mahadsantiin hormarka waa igaarsiiseen waa ii buuxiseen waa shaar guduud waa ii buuxiseen saacadihii waad ii buuxiseen maasha allah anigana waan dadaalay dadaal ii ma yareen idinkana waa ila dadaasheen marka dadka inay wax ka ogaadaan rabaan isoo waceen maasha allah waxaan leeyahay si loo dadaalayo qaabka lagu helaayo
qaabka ku heli kartid, saa ku dadaali kartid, dadaalka saa ku keensan kartid, adigoon walaahi bariga gudaheed inaad ku gaartid daaratid waa gaari kartaa. Horta maasha allah, horta wax niyada laiskama jibiyo, niyadaada hadaad ugu tirkashi wallaahi bishan horta wax walbaan buuxin, hadaarad waa buuxini. Maasha allah, ani mar walba waxaan hubkii ahaa in aan buuxiyo, in aan horumar aan gaaro, aan ilaaba ilaa horta inaan gaarsiiyo habeen maalina ku seexan jiray, laakiin alxamdulillah maanta waa gaaray. Marka waxaan leeyahay qeyr badan, maalin wacan, habeenka ii wacnaado, maalinta ii wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa asxaabtu mumicaad channel ku xiran salaana ayaan kaga tagayaa.